مدحونياشا ما ملدى بنتلان سعيد عبد الله الديني جوبلان احمد محمد اسلام قال مدوق احمد عبد الكاري قور قورة هرشب الى محمد عبد واره يكون فرق البيت عبد عسيس حسن ايا كلان ايا شنا ugu balamay in ay shir isugu yimaadaan shirkan oo qabsoomi doona marka laga dhabashanayno ku guda jirno ee Julaayo 9-keeda ayaa warmurtiyada ka kooban laba qodob oo ay ka soo saareen kulankoodaasi waxa ay ku yiraahdeen in shir degdeg ah isugu yimaadaan madaxweynayaasha dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya shirkaasi oo laga tashanayo arrimaha masiriga ee dhanka siyaasadda gaar ahaan arrimaha doorashooyinka shirkaasi waxa uu ka dhici doonaa hadii ee beedmo 9ka bisha Julaayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug shirkan waxay uga tashanayaan madaxweynayaashu sidii shir degdeg ah ay isugu iman lahaayeen dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha dawladda federaalka Soomaaliya waqtiga ugu dhaqsaha badan shalay oo ay taariikhdu ahayd 5ta bisha Julaayo ayay ku beegnayd markii uu madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu muddeeyay in uu qabsoo mashirka dawladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada kaas oo baaqday inkasta oo aanay xukuumadda dhexe wali ka hadal sababta uu u baaqday kulankaasi oo loogu balansanaa in uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho haddana waxaa soo baxay khilaaf horle oo u dhexeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada khilaaf ka dambeeyay ee loo badinayay in uu baajiyo kulankaasi ayaa loo tacal saaraya in uu yahay ansixinta meeqaamka magaalada Muqdisho oo ay dhawaan u codeeyeen aqalka hoose ee Soomaaliya. PC waa application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankiina. Loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo account-kiisa Dar es Salaam Bank. Hadaba la soo deg app-ka PC. PC.